بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحن جوغنا حرونتا نيويورك برحديدا ما انت وحن هلكان كديرينا 10 غاري او راشين او اسبو جيره نوعيده كلا دوون اي راشين كلا استعمالو بابورتان وحا اي كو سي جيدان دولد غوبليدكا غلمدو غار اهان مسغواي وحن لوو تلا غلني ددكا هلكا دغن اي كبركعي غريوهودا ان دغالدا iyo abaaruhu intaba ay isku darsoomeen ayaan ugu tala galnay in si nabad qab ah loo gaarsiyo hay'adda maareynta masiibooyinka markii koowaad ma aha oo ay deegaanada galmudug qaasatan magaalada degmada Masagaway ay u dirto dhowr jeer oo hore ayaan u dirnay laakiin baahida halka ka taagan ma aysan kaafin waxaan rajaynaynaa tan inay noqoto gacantii saddexaad oo aan u direyno ودتك ديجانك باهدو ذا وحكت رئيسه وحان مركز تأجنا هاي إنا أن كسر جوابنا باقي هذا نوع إيمان عيا دولت قبل هذا يديجان ندأ أي على هذا كجيران أولو حريه قاعن تقواريش تلو حريه أي مركز تأجنا هاي إنا أن كسر جوابنا باقي استا أو نوع كسر جواب هي أدا مارين تمسيبوين كقرنك لنا ورجنا adeeg gargaar oo lagu talagalay magaalada Masagaway iyo tuulooyinka hoos yimaado oo si nafurnimo leh ay mar walba u garab taagneeday hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka gowradan waxay ka kooban yihiin 10 gaari oo isugu jirto oo sida raashinka qudu daruuriga ah qaybiisa kala duwan loogu talagalay dadka deegaanka oo halgan joogto ah kula jiray muddo hal sano ku dhaw kooxaha qawaarishta ah way ugu dambeeyeen ay cadaalad isku hayaan kooxahaas dad badan oo ku soo barakacay magaalada Masagaway iyo hareeraheeda farxad ay noo tahay in maaragtay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ay si joogto ah u garab taagan tahay dadka deegaanka iyo halganka ay kula jiraan kooxaha qawaarishta ah halkaana waxaan kula wareegaynaa shaxnadan gargaarka ee hay'ad ugu talagashay dadka deegaanka sida agaasimuhu sheegay markii ugu horeysay oo Masagaway wax la gaarsiiyay ma ahan iyo deegaanada ku hareereysan waxaanan ku faraxsanahay in hay'addu ay diyaar u tahay intii halganku meeshaas ka socdo in iyaduna ay dadaalkan la garab taagnaato dadka deegaanka waxaan xaqiiqo doonaa in gargaarkan si rasmi ah uu gaaro dadkii loogu talagalay shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah